waye maamulada marka dhisan oo kale ma farageliyaan dadka marka qeyraadkoodu ay la soo baxaan ma culaysay saaraan mise way caawiyaan een horta aadan waan isaa ku sheegay bad maadaama dawladdi Soomaaliya dawladdi dhaxay Soomaaliya meesha ay ka baxday een tubada gibo rogmada een hadda imika gobolka aw kale oo kale markaan tusaale ka soo qaadno een 14kii 15kii shirkada jiray tayna ah oo dagax gurane ee jilay stoonka imiro telefoonku dhawaad oo raali yahay halo walaalka isaga macni qadka ayaa dhibaaya internet problemna waa xaalad iska normal ah waa aqoonyahan journalista ah qadkana uu ku soo noqday markayse maamulada maculays bay saaraan adoo samicada u dhawaanaya mise way caawiyaan dadka markay qeyraadkooda la soo baxayaan inagu teena unbaan ka hadli karaa unbaan ka hadli karnaa taa soomaaliyeed unbaa laga hadli karaa een Soomaaliland hadda wax caawimaadi ma jirto intaan ka ogaahay Puntland ma jirto waa gartay macni meesha aad joogtaan shacabka kaliya miya la baxa mise maamuladana macni kambaniyay la yimaadaan oo qeyraadka way la baxaan een khadka markii loo diga go'ay 14kii 15kii laba kambani oo jeenay imiday gobolka awdal simoodi meesha la raaday imaadeen Siimoodi marka waxa ku jirta dhagaxa Emeraldka dhagaxa Jamestownka saddexaad ee ugu qaalisan dunida ayaa ku jira. Waxa guranayay China dawladdu marka in dadka deegaanka wax benefits ay kasmad aragtay ay ka helayna ma jirin aadan. Marka in dawladdu ma aragtay maadaama dhulku ay beer tahay ee new world boy yada la yeesheenaysa hadii ayadu baaqto way igad baad la socotay isla markaasna journalistas ayd igad markii ay la socotay maxaad ogaatay qeyraad dalka in aadan waxyaalo badan baan ogaaday markaan igad joogay in waxaan ogaaday wadanka qeyraadkiisu inuu madaragtay 508 Soomaali ay qani tahay boqolkii 58 inay Soomaali qani tahay ayna ka baahan tahay go in maadanteeda kaliyaaba ku filan ba Soomaali hadii dawlad dhameystiran oo haykalkii dawladnimo wadata oo institution-keegi wadata laana maadanta iyo shidaalku waa waxa dawladana dhisa waana waxa dawladu burburiya waa gartay gobol baan ku weydiinayaa gobolka awdal gobolka awdal dahabka macni ugu qaalisan baa ku jira sidaan qiyaasayo sax in dahabka waxa ku jira 21 ka 24 ka qiimihiisa marka la qiimeeyo ugu qaalisan okay gobolka waqooyi galbeed oo xaruntiisu Hargeysa tahay maxaa ku jira isaga wuxuu ku rooy Hargeysa in Hargeysa biyaha way ku yar yihiin laakiin dahab Hargeysa way leedahay way gobolka tog dheer oo burco xaruntiis ay tahay isagana muxuu ku rooyin in tog dheer marka environment-ka laga hadlayo ma aragtay in dahab saa uguma badno dahab sida uguma badno laakiin u leeyahay dahab tog dheer sababta buuro ayuu saaran yahay u leeyahay gobolka Sanaag muxuu ku rooyin Sanaag wuxuu ku roon yahay dahabka in inta u badan awdal bay iska soo waabiyaan Jamestownka hal shayna way dheer tahay oo beenyadiya gobolka Sool muxuu ku roon yahay oo caasimadiisu tahay Laascaanood Sool Laascaanood dasi ma aragtay aad og tahayba Soomaaliya oo dhan ay ka dhalagsan tahay waxa hadda la isku haystay in dagaalkan Sool maanta ka taagan waa khayraad muxuu ku rooyay marka khayraadka noocee wuxuu ku roon yahay khayraadku ku roon yahay isaga waxa kamid ah in oilki ayuu isagu oilka inta u badan 73% oo oilki weeyaan Iranian way dirtaa laakiin Iranian-ki wax saa u sii buuran maaha
قبل كان بري للي هي بوساسو حرونتي سو اي تايم حكو روي بوساسو لبضي عيل بابا كويا لا انو قال ان ايا كويا لو يساقو الشدالك ان ميتو على لقاها لايكيك الوكيل لقواي الا اي واي قبل كان معني انو قالنا ساقنا الشدالو كو روي سوما يبيو نقال مركا كيما نو ساقو النقال لبضي عيل إلا باري ميد بالا هلاي من وكيل لواي سيفي عان قبل كبوساسو بوساسو إن ساقو بادر كتوحو ليه قبل كبوساسو حوضن كويا خيرات كي بادا يو حقا نوحو كسو قليا إن سناك بو كسو قليا oo imika haga dahabka laga qodo ee haga la madaragtay in boosaasan haga galbeed ka soo xigta in sanaagna haga bariga ka xigta madaragtay dahab baa laga qodaa dahab iyadna way leedahay hay gobolkan mudug la leeyahay iyo oo gaalka ay aadan ku dhameystiro iyo in baashi dhuxul dhagaxda loo diray ee Soomaaliya oo dhan way ku filan tahay maanta hadii electric laga dhalin laha China imika 45% wuxuu shitaa waa dhuxul nagax leerkiisu way gobolka mudug muxuu ku roon yahay oo xaruntiisu tahay Galkacyo Galkacyo in Galkacyo wuxuu ku fiican yahay isagu hadii strategy ahaan laga hadlo xagana xuduud Ethiopia uu kala leeyahay danna badii buu ka haystaa in tikada garaacda madaragtay waxa jiray in I think in a height 73 markii la baaray haga gas baa laga helay blogyo ayaa laga helay gobolka Galguduudna maxuu ku fiican yahay inkastoo mudug uu la daris yahay in horta ogow aadano macdantu waxay meeladahay meesha halo walaalka qadka ayaa markaan ka tagno Galguduud Galguduud markaan joogno Galguduud markaan joogno aadan Galguduud waxay hoodo ku tahay waa uranium okay uranium uranium aad bay qali u tahay gobolkan Hiiraan muxuu ku fiican yahay oo wabiga mara beledweyne in Hiiraan Hiiraan waa wabigi mar aragtay waxa mara shabeelle in waa dhul burta beeraha xaga beeraha oo resourceiga waxay qani ku yihiin in beerley weeyaan inta u badan ma daragtay isagana waxa laga helaa in daraasadkii ay sameysay shirkadii Shell in wax sawsi buurar ma jirto laakiin inta xaga badda marka laga hadlayo xaga badda in blog ila saddex blog baa lagu sheegaa way gobolka Jow ee Shabeelle dhexe ee Jowhar isaga maxaa lagu amaanay horta Jowhar in waa pointiga ugu muhiimsan Jowhar waxay leedahay in maadaama Jowhar waxay jaar la tahay Hiiraan waxaan u jeedaa Hiiraan iyo waxa u dhaxaysa iyo caasimadda in marka Jowhar waa xuduunta waxa la yiraahdaa waa dhuqin in Jowhar waa meesha ugu muhiimsan ee dowlad madarak dowladii Soomaaliya culayska saaraysa waxa ay in cidalba iyo beerleya oo kheyraadkii madarta beerahi aad ay ugu fiican tahay iyo biyahaba in cidalna way leedahay laakiin cidalkeygaasi waxaan oran karaa waa 54 weyan madaragtay wax war sugan lama hay laakiin shidaalka lagu tiriyay ayada way wax uu ku roon yahay gobolka Banaadir oo caasimadda Muqdisho ma jiraa baaritaanka in Xamar oo gobolka caasimadda Soomaaliya ilaa intan madaragtay waxay ka soo galeysa in sheek madaragtay af gooyay
أفجوي ولا جباري مركا إنك سايق مك أفجوي يا رعسنت هاي أي تيك إن ميلان رعسنت أنا ملايا أفجوي وقبل شبه الله هوس ميلان شبه الله هوس في رعسنت هاي ميلان مركا أفجوي إن حمر وحساس لقمات المعمول لكن هالبلوك أي حاجة برا وكحكتا يلا الشيء هالبلوك وي markaysay bay dahab ay ku roontahay saa ii sheegtay gedana markaysay dahab way leedahay laakiin wax saa u buuran ma bakool maxay ku fiicantay male in bay in iran ay tahay bay way leedahay iran ay tahay way leedahay bay oo yada marka laga hadlayo in goboladan dhexe marka laga yimaado ee galgaduud waxa ku soo xigta bay gobol kan bakool bakool muxuu ku fiican yahay oo gudud kan bakool isagu inta u badan waa beera lagu tiriyaa bakool way jubada hoose waxaan ognahay badda in shidaal uu ku jiro markaysay iyo jubada dhexe kullay dhulku uu is leeyahay labadaas gobol maxay ku fiican yihiin baa la yiri iyagu baaritaanka labada gobol ee jubada soo ma ha jubada hoose iyo